marka nafteyda iyo dhamaan walaalaha muslimiinta maxaa isku dardaarmaynaa walaalayaal adduunkan waa wax gaaban addunyaa masracatu laakhira addunyadan beerta aakharo addunyaa lagu tacbadaa annaga waxaan idhaahnaa ninaanan shaqaysan shaahi ka xaaraan ninaan adduunyadan shaqaysan idid ka bixin shaah macabaayaa laga wadaa fa kayfa aakhira adduunkan walaalayaal waqti gaaban waay ninkii maanta joogo berri ma joogo musaafiraa ka tahay waxaa isku dardaarmaynaa aan badinno dikriga ilaahay khaasatan galabta afarta kelmadood aa baranay aa ku celcelino bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah uma alxamdu lilah ilaahay subxaanah wa tacaala ay mahad u sugnaatay naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaa u dardaarmaa ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa tan labaad walaalayaal maanta waxaa qaadan doonaa dersigii afaraad mise casharkii afaraad oo ku saabsan barnaamijkii icmal qaliilan tu'jar kahiira wax yar samee wax weyn aa faa'iidadi maanta waxaa qaadan doonaa walaalayaal kelimaad ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu jeceel badan yahay nebigeena calayhi salaatu wasalaamna agtiisa loogu jeclaa kelimaadkaas oo gaaban wax yara laakiin wax weyn xambaarsan ajir weyn aa ka heli doontid intaana kelimaadka ugelin asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka tirsan aa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tagay wuxuu dhahay yaa rasuul allah xadiidka macnihiisa shaa'irtii islaamka aa igu badatay maxaan sameeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dardaarmay walaalayaal wuxuu yidhi walaalayaal liyakun lisaanuka radbun min dikri illah carabkaada yuuna ka faaruqin dikriga ilaahay marka walaalayaal maanta waxaa qaadan doonaa xadiid saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday nabigaana calayhi salaatu wasalaam xadiidka muxuu ku dhahay walaalayaal axabu lkalaami ila allaahi arbaca kalaam bini aadan ka soo baxo waxaa loogu jeceel badan yahay afar kelmadood dhegayso wixii ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeceel badan yahay faa'iidadaada adduunya aakharaa ku jirto axabu lkalaami ila allaahi arbaca afar kelmadood aa ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu jeceel badan yahay maxay yihiin yaa rasuul allah noo sheeg waxay kale yihiin subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar sikinya kuu qaadane maxay yihiin walaalayaal afarta kelmadood ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu jeceel badan yahay waa afartan kelmadood subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar carabkaada bar ku celceli ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jeclaanaa shayga qofka uu jecel yahay markaa qabatid qofkaas wuu ku jeclaanaa fa kayfa rabbulcaalamiin kelimaadka u jecel badan yahay haddaa akhrisid subixii galabkii maalinkii aad ku celcelisid maxbuubun cinda allaahi aa naqna ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagugu jecel aa ugu jecel badnaane nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix kale muxuu ku leeyay walaalayaal lian aquula subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams inaan dhaho subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar aa la igu jecel badan yahay qoraxda markay soo baxdo waxaa howl aan qabto howshaasa la igu jecel badan yahay udhahay ilaahay nuguu jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam nuguu jeclaaday marka naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta maxaa iskugu dardaarmaynaa walaalayaal adduunkan waa wax gaaban addunyaa masracatu laakhira adduunyadan beerta aakharo adduunyaa lagu tacbadaa annaga waxaan idhaahnaa ninaanan shaqaysan shaahi ka xaaraan ninaan adduunyadan shaqaysan idid ka bixin shaah macabaayaa laga wadaa fa kayfa aakhira adduunkan walaalayaal waqti gaaban waay ninkii maanta joogo berri ma joogo musaafiraa ka tahay waxaa isku dardaarmaynaa aan badinno dikriga ilaahay khaasatan galabta afarta kelmadood aa baranay aa ku celcelino maxay kale yihiin subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar gadaal ka bilaaw hor ka bilaaw dhib kuu kuuna keenayso laakiin tartiibta aan ku wado subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar boqol ka akhri laba boqol ka akhri qalbigaadaa ku qaboobaa umuurtaadoo ilaahay subxaana wa tacaala sakhiraa marka maxaa isku dardaarmaynaa walaalayaan aabadino dikriga ilaahay aabadino adkaarta waqtiga qiila waqaala aa iska jirno maantaa fursad haysataa maantaa adduunyada ku nooshahay waqtigaa bixi doonta ilaahay subxaana wa tacaala og saalixiintii hore qof ka mid ahaa aa waxaa la yidhi walaalayaal gabadhiisaa geeriyootay gabadhii markay geeriyootay riyuu ku arkay riyada markuu ku arkay gabadhaydii ii waranee dhahay
وحي كتري أبو أنك وحي تري ندري ولا نعمل وأنتم تعملون ولا تدرون أنك حقيقة يا هينا آخر جوغنا سبحان الله فإذا إذا أغنهي لكن ما عمل فليكنو لكن أذن كان عمل كيا قبان كرتان لكن فإذا دي مؤجدين إن اللي سبحان الله هل مرأة له هل مرأة إلهي أسجود أجعلان لها يتري مرك ولا ليال نفتي إذا نفت هذا ولا لها ندقي سنايو ما أنت فرصة هاي سنة عرب كينا ذكر إلهي أو بذنو سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أكوع العلينو أذكارت أقاذنينو أبرنو ولا لهن أجارسينو مسلمين تأجارسينو أدوي آخر وكفى إلينا إلهو نينك كرب كان سوغارو إلهو دنبجي سداف نينك فافيو إلهو دنبجي سداف مسلمين تدنبجو سداف أمور تدا الدنيا آخر سخر نينك حنونسن إلهو حنونك كقات نينك عافمات قبو عافمات كأزيادي نينك أولاد ربو أولاد بارسي نينك عريدة الدنيا كتجرو عريدة إلهو كقات ولا لهو حالينا خير كأزجارسينو أفافنو وجزاكم الله خيرا ولكن عبد الفتاح بغير بجناي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.